gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh oo qayb ka mid ah warbaahinta uu kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah gobolada dalku ay ku soo socdaan roobab dabeyl wata sida ay sheegeen saynisyahanada ku xeeldheer dhinaca saadaasha hawada gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa aniga oo tixraacaya xilka hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee uu u igmaday qarankani xeer nambar 53 kuna saabsan in ay hay'addu ka bixin karto digniin wixii aafooyina ee dalkan ku soo food leh waxa aan runtii doonaynaa inaanu shacabiga reer Soomaaliland u sheegno sida ay noo sheegeen ama ay soo xaqiijiyeen hay'ado badan oo dhinaca saadaasha hawada ah waxa ku soo beegan 5 maalmood ee soo socda duufaan ama roobab dabeyl wata oo ka soo bilaabmaya bariga suqadaro badweynta India soona mari doona badda cas ee kuna dhufan doona dalka Cumaan khaasatan Salala dekedda Salala sidoo kale u soo gudbi doona dalka Yemen dhinaca Somaliland saadaashaas waxay tilmaamaysaa in gobolka Sanaag uu soo gaadhi doono roobab iyo dabaylo ay soo gaadhi doonaan Soomaaliland inteeda kalena la filayo saadaashu sheegayso in roobab toddobaadkan soo socda in ay roobab dabaylo koobkooban wataa ay meelaha dhulka badankiisa runtii ay soo gaadhi doonaan roobabkaasoo bilaabmi doona gobolka Sanaag marka aynu raahno maalinta axadda ah ee 14ka Oktoobar 2018 sidaas daraadeed shacabiga Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in kuna wargelinaynaa khaasatan dhulalka xeebaha ah oo aanu runtii uga digayno dhinacyada doonyaha kalluumaysiga iyo dadka badda ku jira inay waqtiyadaas taxadar badan ka sameeyaan taasoo ay dhici karto inay ka xoogganaato inay ka fududaato labaduba wax dhici karo saadaashu sidaas darteed degniintu waxba kuma yeesho waxaanu shacabiga ugu baaqaynaa inay arintaas ogaadaan ilaahayna waxa aynu ka baryaynaa inaanay duufaantii oo kale aanay noqonin ee ay noqoto mid raxmad iyo khayr Soomaaliland runtii u soo jiida wixii wararana ka hay'ad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay idinkii inaanu si joogto ah ilaa iyo waqtigaasi idinla socodsiin doono wixii caalamka ka soo kordho dhinaca saadaasha xamse xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa